بسم الله الحمد لله الله مسلم محمد سلام أنت واحد دوني هل كنا كتير ديو أرجع طارق قرشة يبغى كده بنا طلب بس هسه مايو أنا قاعد قام طيدا هو أنا قاعد طارق دي لو دي زيد كم مركي قاعدون قوي قد عايز أنت تقول لي ميسي أيام محمد يضرب الله ونحرزته وهو صدري إسماعيل أحمد إسماعيل طليع الجيش أو أنا برأي صاحب عين قرحة بولو سلوي وكل قرحة سو وحويد كم مغنا dadka ugu badan oo xoolaad dira waa idinka xilliga dadka xoolaad dad iyo tijaaraha saraakiisha ugu badan ay idinka iska leh saaqa waxa doonaysan kan la waanadi oo la idin dhameynaya wadada isku xidha hargeysa ayaa burcanay mekaan aray soo dhameynaya waxaan kaleeyd ku codsanaynaa inay madina hormuudka qadoonka u ah ee jeelkii jabiyay ee bulshada galay soo xareysta waxa ka weydiiyey waxay cod madaysan garax isku yiraahdeen saaqbaal abdul leeya uu ku celiyey uu ku celiyey inuu kaga tagay inta xareysaan baa laydka xareyn doona inta xareysaan ayaa laydka xareyn doona taariikhdu waxa ay sheegtay oo maanta oo tawi xoreeyey mustaqbalkii soo ka dhamaada malaay maraakan ayna maraakan mool inta xoreeyey baa lagu xoreeyey aan 2030 ka sanadood waxa la lodu waxay waa saclaf iyo saceeganaya aan habataa ayay ku noqonayne waa walaalahoodii aan say maalintaaba ugu tureen maantana kruusiga ugu daayeen si dalku u badbaado si dalku u badbaado aan sidaa waxaan u leeyahay isaaq wuxuu wada xaqaradkii waxay isku raacsayeen ayo siyaasiyiintii waxay isku raacsayeen xataa xataa xabad noqonayso garxadsi ku sugan laga ilaaliyo hadday sameeyaan dhaqdhaqaaqana in afar iyo sideed iyo afar iyo sagaashan kale isugu tago qur-aan usaga hubka imaka lagu dagaalamayo ee ciidanka la diyaariyey dulbahanta lama ogeyna waxa loo diyaariyey reerkaasoo hadduu sida kursiga qarka qarka lagaga futiyo hub lagaga futiyo marka sidaa darteed maadaama caynka ay taagan yihiin wuxuu uu kursi yahay ha ka tanasulaan talabaad dee dalka buu sii dumaya maadaama sii dumaya ogay dileen sii dumayaba dee yaanu ku dul damine ninka maanta qabsadaa kii libu madaxa la gelayay dabad iyo gudubo dalku ka fashilay labada arrimood dartood ay isaga daayaan chaanisya badan baa jira ragu sadiyo sabir buu ugayay laba iyo soddon sanoba sabirkooda dalka ku taagnaa iyo ku taagnaa imaka sabirkooda dalka ku taagnaa dan nagu odhan lahaa intaa waxaa raacay lahaa ciidanka goota ka dagaalay goota cadde dadka meesha ku dhuntay ku dhaawacda wax ugu badan garaxaji siiyo iyo abar jaclo lambaruna horta waa garax waa abar jaclo dhimashada iyo qasaaro lambartuna waa garaxaji kuwa abar jaclo deegaanna way ilaasanayaan dowladna way ilaasanayaane kuwa garxajsan meeshana ku dhimanaya waa la mooyaan kabar jecla iyo kaawal midna laba sinna walaalkii wax looma ogola aabi wax looma ogola dala jeheli maayo waxaan ku talin lahaa intaad qoriga iibsata reerkiinni qabo cadaabaad meeshaa ku gelina billahi towfiiq